So, good afternoon, ladies and gentlemen. This is a press conference from people of Wajir, which we are following up on the yesterday Honorable Elmi, what he said on behalf of Wajir, what he actually talked about. And I want to categorically say that the people of Wajir actually are not happy with a statement from Honorable Elmi, because he said something that I think is only confined to him, or maybe has few followers. My first question on that issue of Honorable Elmi's statement, press statement, is about last time when the revolution was starting, Honorable Elmi actually endorsed the former governor, lobbied for him, made sure he's the governor for Wajir for the first time. Then later, within 3 years, lapse of 3 years, Honorable Elmi complained that he's a rigid, he's hard-headed man, he's not a good manager. You know, he started lamenting, complaining negative things about the former governor. The campaign, actually 5 years term ended again. Then in the process before the 5 years ended, while he has a period of 2 years, he created something called Sultanate. And that's the time actually the campaign started for people, even when they were not ready, which has affected sometimes most of the activities in Wajir, especially when I was in the county assembly. The other concern is, when the process, he endorsed the Honorable Ambassador Muhammad Abdi Mahmoud, and actually he campaigned and he made sure Honorable Muhammad Abdi Mahmoud is the governor. Then before the end of the term, here he is today, yesterday actually, saying there's a bad leadership. He's apologizing for the second time, because the first time he apologized. Again, he's apologizing for the second time. The question is Honorable Elmi endorsing people or appointing, you know, campaigning for people with his other teams, because I know he's not alone, without even thinking of that person's performance, the individual capacity or whatever? Or when he realized that he lagged, he's missing, actually when he put that person, or he lobbied, he campaigned for that person come to the, becomes the governor, sit on that seat, then his interest is not catered for. Then I'm really asking myself, because or is it that this time you have also another lineup? Talking is not an issue. Like, anybody can talk anywhere. But the issue is, there's always an allegation. But as a leader, we're expected to find out the allegation, come with a concrete evidence, then tell the people of Wajir, this is the evidence I have. But not just talking in a press, calling private, secretly again, calling one or two persons to, you know, to cover your clip, and that goes on viral. Actually, you are creating more harm than good. You brought actually this mishap in the county since last night. People have actually had people can have a different reaction. Some can support you, some can oppose you. Honorable Elmi was the MP, was the in charge for Oxfam in East Africa. He was actually the MP and also the sea minister for Northern Kenya. And then again, he was two times again MP. One for Wajir, one for Tarbaj. You know, somebody has to put himself or herself on the scale of balancing and saying, what is it that have I done wrong so that the other person or my friend can correct? But does that mean somebody does not sing your tune, then you have put them down? Allah Rahman Rahim. I am Warsabi Muhammad Ali. I am the diabetic chairman of the hospital. I am the chairman of the hospital. I am the chairman of the hospital. I am Muhammad Elmi. Mid horeysa waxii ah waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego the former MP isbitaalka Wajir sidoo isagu sheegay uu yiri isbitaalku xiran yahay inay been tahay oo hadda aan gaarigeena banaanka aan soo bagreyna isbitaalka aan ka imaanay oo shaqo hufan ay ka socoto isbitaalka. For the first time in the history of Wajir Hospital, in non-communicable diseases ka loo bilaabay clinics oo people with non-communicable diseases, dadka diabetics ka, hypertension ka, iyo dadyooga caynkaasa, for the first time clinics in loo qabto
we have a working delivery system oo hata maamooyinka dhalaya governor-ga uu u qoondeeyay barnaamijyo si wanaagsan ay ugu dhalaan isla markaana ilmaha loo xanaaneeyo isbitaalka ee xaaladda guud ee isbitaalka county-ga Wajirna uu advanced u yahay hadda more than the way it was jirno hata markuu governor-ga ahaa aan yeynuba ka hadlin markuu xildhibaanka ahaa Maxamed Cilmi oo isbitaalku uu ba albaabka isugu qabsaday marka waxa kale oo doonaynaa inaan u sheegno xildhibaankii hore inuusan hadan uu ka abuurin qallalaaso iyo isqabqabsi siyaasadeed inuusan bilaabin maadaama uu 10 sano uu soo ahaa wasiirka waqooyiga Kenya iyo horumarinta areas yasha dreega northern Kenya and other arid lands 10 ka sano Maxamed Cilmi wax uu u qabtay Maxamed Fay uu u qabtay male Wajir County Tarbad oo Oman uu ka baxay qorof oo Oman uu ka baxay Wajir Town oo qiiqayso ceelashii ay qalaleen uu ka baxay Northern Kenya and other arid lands xildhibaanka waxaan weydiineynaa 10 sano uu cabinet-ka uu la fariisanaayo subax kasta madaxweynaha muxuu ku soo kordhiyay Northern Kenya and other arid lands khaasatan Wajir iyo Wajir East oo ku jiraan meelaha ugu oomanaha badan Kenya waxa uu u qabtay aan rabnaa inuu aan weydiino marka Maxamed Cilmi waxaan leenahay anaga jacketyashan faraha badan oo kala nooc ah aad noo soo xirinaysid markasta reer Wajir inaad naga deysadaan rabnaa qallalaaso ma rabno COVID-19 lagu jiraa dadka waa ooman yihiin abaara dhacday dadka haddaadan waxba u qabanaynin oo hadda governor-ga cuntuu dhiibay maalin hore xaafadaha kulli la wada gaarsiiyay barnaamijyo caynkaas haddii aadan keenin oo dadka aad horumarinaynin governor-ga inaad buuqa aad ka deysid ayaan rabnaa governor-geena anaga waa ku kalsoonahay suu Maxamed Cabdi u soo gale nabad iyo amaan aan helne waxyaabaha kalena kulli waa soo socdaan horumarinta kale kulliina waa soo socdaan governor-ga wuxuu hagaajiyay 42 kilometers of tarmacked roads ninkii fiiriyay wadada hadda dif aadaysa waa lagu daray Wajir Girls iyadoon xataa gaarin laamiga uu jiir ka tagay hadda makaroor waa dhaaftay waa galow laamiga uu ku sii socdaa wadadan kale governor-ga shaqo fiican uu ka hayaa ilaa Tarbad in la isku dhajiyo la rabaa ilaa townka ha more than 48 kilometers of tarmacked roads uu hagaajiyay governor-ga runtii in la sheego waa fiican tahay moogta waxaan aragnay dad fara badan oo governor-ga iska dhaleeceynaya waxyaabo aan jirin ka sheegaya laakiin run ahaantii hadii la sheego waxqabadka governor-ga aad iyo aad bay u fiican tahay anaga horta dadkii la iloobay kabisa oo la aasay oo reer township anaka Maxamed Cabdi Maxamuud aan daba taaganahay oo barnaamijyasheena faraha ku haya dhalinyaro fara badan oo ka faa'iiday mashruucyashii uu governor-ga soo jeediyay aad jira Soomaad garan marka Maxamed Cilmi waxaan u sheegaynaa inuu governor-ga uu ka dambeeyo uu xishmeeyo dadka Wajirna uu isu keeno inta Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Saliima Xuseen aan leedahay Maxamed Fay wixii xalay suubinay oo wax xun xawalka nin weyn oo saasi as wax hadlana maahan anaka wax xun aan nigu suubi xalay waddanka dhamaala laga fiirsanay ina saad wax hadla ma Maxamed Cabdi waa nin faacan waa nin nabad jecel waa nin aan garanayna cidaan waa cidaan iyo cidaan waa cidaan aan garanaynin My name is Mohamed Hussein Chote the organizing secretary of my Wajir County minority and marginalized group I wish to tender or react to the imploration of the yesterday's remarks of the former MP Wajir East and Wajir Tarbad, Honorable Elmi, his report was ill-conceived, poorly planned, and negligently executed. And I wish also to tell our former MP, the current administrator in the Kanu in the Uhuru regime, I wish to quote once an American president, Democrat president, Thomas Jefferson, who stated, "And we hold this truth to be self-evident." That all men were created equal by the Almighty and endowed them with certain inalienable rights. Among those rights are justice, liberty, and pursuit of happiness. Governance has been instituted by men for their concept and whims. Wherever any governance becomes abusive to those rights, it is the right of the people to stand up and alter and abolish and thereby institute governance of their choice and satisfaction. But long established governance. Like our incumbent governor, Maxamed Cabdi, should not be altered or abolished for interest reason. We the people, especially the minority and marginalized people living in Wajir County, especially the center of the CBD, we have get our constitution slot from our incumbent governor. Incumbent governor. We have confidence in him. Muhammad Ilmi. Waasiyana waa barambagaanda waxaan wasal liderad lehen wax walaan waa dawladda shaqada waa fiican tahay waa si fiican waa dawlad socota oo madhalay oo wada
magaalada dadka ay shaqeynayaan ee irid walba ay furan tahay shaqaala meel walba ka shaqeynaya biyo la bixin haya boosha magaalada la siin haya lacag gargaar la siin haya irid walba macaawinada socda masaakiinta loo kaalmeen haya waxa sheeg anaga ma baarkin dibka magaalada ka wadan maarkin aniga xaliima xasan ali dhaha magaalada Wajir aan ku dhashoon ka imaade shalay markii duqo hore maxamed faay aska hadlay media oo arrimaha ku saabsan dawladda county aska hadlay aad iyo aad baan ugu xumaanay marka arrimahaas xalay ku hadlay aad baan ugu xumaanay ilaa asaga marba laba jeer la doortay marna ministers ay marna EBS ay maxaa sarta bulshada u qabta saaka oo la taaban kara horta in la isweydiiyo way maxaa staray was qabtay wa maxamed abdi waxyaala la taaban kara as qabtay magaalada Wajir maanta maxamed abdi daski istaaga 100 qof oo abaal ka sheeganays waa la arkayaa laakiin maxamed abdi maanta dad istaaga dad badan oo abaal ka sheeganay oo qabiil walba leh oo ajil leh oo ajuraan leh oo Soomaali leh oo dad dhan Kenya leh a jirta ninka doorasho raba waqtigeeda sugaya doorashadu way soo dhawdahay hadal laba hadal oo dad asoo qorqoray qardaas lagu soo qoray dad ku soo tashteen in lagu hadlo oo meel la soo fadhiista oo la dhaa dawladda county-ga waa saan dawladda county-ga waa kan maahan adiga waa birre shala xafiis aad fadhiday ayaa kula xisaabtamay 100 walax halaysi 100 hadal 100 jeerad wax dib lagu leeymaad waxba ka wajeyb wayse siwaj program maskan tad kor wajer dhexdaas ugu tagtay bismillaahir rahmaanir rahiim aniga magacaygu waa xasan xuseen shuuriye waxaan lahayn nin reew wajer ee waxaan rabaa ninka xali odiga ahay oo meesha fadhi oo maxamed faay ee waxyaalaha uu ku hadlay ee runtii waa waxyaalo oo reew wajer iska hor keenay teedi kale nin buu noo keenay la dhaha jir waa la qaaday reew wajer oo isku raaceen saddex sano markuu marayay wuu ka sheegtay maxamed abdi oo imaaday haddana maxamed abdiga haddana saddex sano markuu marayay waa kan xali uu raadiyaha fadhi uu leeyahay ninkan waa san iisan iisan maxaa keenay dantu lahay markuu ka gaari way oo iska hor imaaday waxa dhaafay ninka ogolaanay ma lah baaq waxaan uga baaqayaa ee waa nin oday ee waxyaalaha ku hadlay ha ka fiirsado salaam aleykum u dhahay kuma bilaa break dad kale waa qalbiyin kumi bilaa break intuu yahay aad orod ku soo gala mid kale dadweynaha magaciisa maxamed cabdi adduunka dhan saqiira hadda dhashay waa wada garanayeen laakiin dadka aad soo wada lama garanayo show aad meesha ku haysaa abtiyow macaan cagta dhiga